السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالميل والباتشوكتان كسو دوادا وركة تيفيغا صومالي چانل وركة ويميغا يمانا يستوديا هلا بادي صومالي چانل امغالا دان نيروبي دالكان كيانا وحيد لسعود سينا يانيغو احجامع دبراني وركة داود دون تانكو دو قدور كواوي نوحا كاميدا قولها وسيرو دولة دو كميل غاركا وشير ايشين كاغا هدلي امان كدالكا صوماليا اللي بانو كتر سنبارلمان كدولة دا كميلغار كي سوماليا وقاد عي مامول كبرادر استيد ودوان لوغا دواغي مغالا دا مقدشو عيدا مادا بادا اي ميدوغا يوروب ايا وصحافة ايد كدو القبتي مركب دوشي مغالا دا منباسا ميل وحيرو چرتا وحانا سيدو كاليكاها اللين حالا دا برعاد بليد دا ايا ولي بشاقوينكا اي بادا كهيان دولتوس اي سميين عيدا مادا بادا اي ميدوغا يوروب وعاكيق اي بغالي ورباهين وكميدي هاي تيفيغا سومالي چانل wararka sidoo kale waxa ka mid ah Soomaalida ku dhaqan wadanka South Africa ayaa ku laamanaya dalkoodii hooyo ee Soomaaliya kadib markii ay soo bateen dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dalkaasi waxana arintaas imaneysa maalin kadib iyadoo shalayto laba wiil oo Soomaali ah lagu gubay container dalka South Africa intaas oo warka madaxdiisi waxaana u soo socda warka oo faahfaahsan asaati qadar yar ruuxiisina kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya oo shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulanka waxaa looga hadlay arrimo badan oo khuseeya dalka waxaana kaalinta koowaad kaga jirtay xaaladda amniga dalka warkan waxaa noo soo dirtay Xamdi Maxamuud Xasan kulanka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dawladda ku meel gaarka Soomaaliya Tiitor Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa lagu hadlay arrimaha amniga dalka iyadoo lagu cambaareeyay qarxi ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulankii maanta oo ka duwanaa kulamadii hore looga hadlay arrimo dhowr ah ayaa markii uu soo gabagaboomay kadib saxaafadeedka ka soo baxay saxaafadu u akhriyay afyeenka xukuumadda ku meel gaarka Soomaaliya wasiirada amniga ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda amniga ee dalka oo maraya waxaana sheegay in xasilinta Muqdisho iyo goboladu ay marayaan heerkii ugu wanaagsanaa isla markaana hay'adaha amniga ay ku guuleysteen inay ka hortagaan falal argagax dadka lagu sameyn lahaa oo isla markaana la qabtay dad fara badan oo lagu tuhunsan yahay inay la shaqeynayaan shabaab ama maleegayeen falal golo waxay codsadeen in la sii dardargeliyo xasilinta iyo amniga dalka golaha sidoo kale waxay cambaareen falkii shalay ee qarixii shalay ka dhacay ee madaxtooyada horteeda oo al-shabaabna ay sheegteen taasoo laba ruux oo falka geysanaya ay ku dhinteen halka uu ruux kale ku geeriyooday isbitaalka oo dhimashada ay maraysay saddex ciidanka dowladdu ayaa lagu ammaanay sida ay ugu guuleysteen inay ka hortagaan shakhsiyaadkaas oo damacsanaa inay galaan madaxtooyada ay u suurageli weysay runtii taas weli baaritaan ayaa socda ciidamada baarayaan laakiin ninkan waa saa ula socotaan cumar wuxuu ka tirsanaan jiray madaxtooyada qaybta wacyigelinta sanooyin ka hor marka in mudaahba umuusan shaqeynaynin haddana qodob macsanaa bal inuu isagoo wata qofkiis farxinaya isku dayo inay galaan xarunta madaxtooyada tiina ciidanka ka hor istaagay waa suuroob weysay ilaahana noo sabiray oo dadkii maaragta dhaawacintaas ka badan iyo dhimashintaas ka badan ayay geysan kareen marka taas ciidanka ayaan maaragta aad iyo aad uga mahadcelinaynaa arrintaas iyada ah tan kale in la qabto magaalada Muqdisho oo baaxadaas leh ood garan kartaan laakiin xasilinteeda iyo ka warqabideeda iyadana waxay u baahan tahay waqti dheer runtiina ciidamada dadaal fara badan bay wadaan iyo shacabka oo kaashanaya ilaa haddana waxaan aaminsanahay in wax badan oo damacsanaayeen kooxa shabaab laga hortegay qarax runtii waa nasiib darro annaga maaragtay mar walbaba qof raba inuu isaga dhinta isla qarxiyo si looga hortago aad bay u adag tahay dhinaca kale guddi heer wasiire ah oo ay xukuumadda ku meel gaarka u xilsaartay maamul u samaynta gobollada ay dowladda kala wareegtay xarakada al-shabaab oo iyana saxaafadda shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay kaga warbixiyeen shirar ay ka yeelanayeen qaabka ugu habboon ee maamul looga hirgelin karo gobollada dalka iyo sidii dadka halkaasi ku nool loo gaarsiin lahaa gargaar bini'aadanimo socday shirkaas oo lagaga hadlayay sidii gobollada dib loogu xoreeyay al-shabaab ee dowladdu iska xisaari lahayd waxaana jiray guddi heer wasiir oo dowladdu u magacaabay runtiina wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah kaasoo is leeyahay wax badan ayaa kasoo bixi doona muhimadda ay dowladdu ka leedahay gobollada la xoreeyay iyo sida ay uga go'an tahayna waa qayb ka mid ah hadalladii hodan maamul ka socday waxaana runtii aan is leenahay sidaa horey u aragteen gobolladii la xoreeyay sida Belgweyne oo kale guddiga hadda ka hor u tagay jubbooyinka iyo maxaan ku dhahday baayo intaba
meelaha ugu muhiimsan haddaan isleenahay ilaa gobolada dhexe ee laga xoran doono shabaab ayaa guddiga loo sameeyey waana guddiga wasiira arrimihii aan ka wada hadlaynana waxay ahayn arrimo runtii aad u wanaagsan iskuna afkartay waxaa kaloo aan la socotaan in baryahanba heedaha ama waddamada daneeya arrimaha soomaaliya naftooda arrintan ay daneliyeen aanan ka wada hadlaynay laakiin liidka iyo hogaaminteeda ay ka go-an tahay xukuumadda ku meelgaarka waana runtii arrin aan isleeyahay waa faa'iido weyn waana markii ugu horreysay ee xukuumaddu ay iska xisaabto in shacabka soomaaliyeed ee dhibaataysan ee al-shabaab ay muddada saddex sana ah ku haysteen goboladii deegaanada ay joogeen in wax loo qabto lana gaaro waxaan u sheegaynaa xukuumadda soomaaliyeed meel kastaba ay joogteen dowladdu inay ka go-an tahay meel kasta oo xor ah oo na ku xorinay nimankaasi in la gaaro loona sameeyo maamul maamulkaasoo ka iman doona rabitaanka shacabka deegaanada degan si kastaba ahaatee shalay ayay ahayd markii ruux naftiiro ah uu isku qarxiyey goob ay ciidamadu shaah ka cabayeen oo ku taala xarunta madaxtooyada walo warbixintii maanta la siiyey kulankii golaha wasiirada lagu sheegay in ammaanka muqdisho uu yahay mid la ysku halleyn karo inkastoo arrintaasi aysan muuqanin xamdi maxamed xasan xamdi xiis somali channel magaalada muqdisho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya ayaa qaadacay maamulka banaadir isteed oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada muqdisho nimco maxamed bashiir ayaa warkan muqdisho ka soo dirtay xildhibaano siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha biyomaal oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa qaadacay maamul goboleedka banaadir isteed oo ay ku midaysan yihiin labada shabeelle iyo banaadir kaas oo dhowaan looga dhawaaqay gudaha magaalada muqdisho xildhibaan cabdiqaadir cismaan shido iyo xildhibaan nuur maxamed xuseen madaxey oo ka mida baarlamaanka soomaaliya kana mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay ayaa sheegay in beesha biyomaal ay ka madax bannaan tahay dhismaha maamulka banaadir isteed iyagoona dhismaha maamulkaasi ku tilmaamay riyo iyo qarow aan fasiraad lahayn waxaan maanta isugu nimid anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada beesha biyomaal inaan halkan ku cambaarayno banaadir isteed ama x banaadir waxaana leenahay arrintaas waa arrin riyo ah oo aan suurtoobin riyooyinka waxaa jira riyo xataa run u dhow xataa 1977-iyadii ayay soomaaliya waxay ahayd goboladeeda 8 gobol kadibna waa tii laga dhigay 16 gobol markii baahidii iyo dadkii iyo deegaanada ay bateen waa tii laga dhigay 16 gobol kadibna baahida waa tii keento laga dhigay 18 gobol maanta ninka ku fakaraayo in banaadir x banaadir wax la yidhaahdo oo shabeellaha hoose ee hoos timaado gobolka banaadir ninka maanta ku fakaraayo waxaan isdhihi lahaa waa fakar qaldan oo aada iyo aada lala yaabo banaadir haddii la yidhaahdo mar ahayd waa dhammaatay banaadir sheekadeeda banaadir magaalo madaxdii jamhuuriyad oo qalba waa mamnuuc adduunkay ka tahay anaka lagaayna maaha waa mamnuuc inaan meel la raaciyo waxay leedahay yacni munaasabad goon ay leedahay dastuur goona loo qoraa baarlamaanka oo fadhiya qorwaaya dastuurkii xamar buu dhaqlaay wax kale ma raaci karta kakas banaadir aawa kee waa tumaan meesha dalaadiisa xaqiisa shabeelo hoose waa shabeelo hoose waxaa ku yaalo beero iyo webi iyo bad iyo dunay leedaha kaasi wax saxad bilaali ma aha dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda soomaaliya ay shaacisay inaysan aqoonsanayn maamul goboleedka banaadir isteed oo dhowaan looga dhawaaqay gudaha magaalada muqdisho iyadoo sidoo kalena dhismaha maamulkaasi ay ka soo horjeesadeen guddoomiyaasha labada gobol ee shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada degta saddexda gobol ee shabeellada dhexe shabeellaha hoose iyo weliba banaadir nimco maxamed bashiir somali jenal magaalada muqdisho qoysas barakacyaal ah oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan wax isdabamarin ay sheegeen in lagu sameeyey gargaarkii iyaga loogu talagalay cabdirasaaq jaamac cilmi baraag ayaa warkan muqdisho nooga soo diray boqolaal kani qoys oo ka mida qoysaska barakacayaasha ee weli ku sugan gudaha magaalada muqdisho ayaa iyagu waxa ay ka cabanayaan wax isdabamarsiin lagu sameeyey gurmadkii loogu talagalay taa oo ay ku dhaliilayaan inay ka gaabisay hay-adda musiibooyinka qaranka oo iyadu u xilsaarneyd gaarsiinta gargaarka loogu talagalay dadkani dhibaataysan
qoysaskani oo ah kuwa intooda badan laga dareemayo xaaladdan luxuma ee haysata kuna dhaqana waaxiga jaamacaddii hore ee Gaheer ee magaalada Muqdisho ayaa iyagu xaqiijiyay in la lunsado raashinka caawimaadda ee lagu talagalay taa oo mas-uuliyadeeda ay ku eedeynayaan shakhsiyaad ee hay-adda musiibooyinka qaranka u xilsaaratay inay dadkani gurmad ka gaarsiiso balse ay sheegeen inay iyagu ku takrifalaan wax waliba ee loogu soo dhiibo dadkani qaar ka mid a dadkani dhibanaha oo u warramay telefishinka Somali Channel ayaa iyagu ka codsaday madaxda qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda gaar ahaan madaxda sare iyo hay-adda masiibooyinka qaranka inay baaritaanna ku samaysa halka la marsiiyo caawimaaddii loogu talagalay dadkani dhibaataysan kaamuka kale waxaa u malaynaya inay hawshooda aad u socoto laakiin asiga aqaabisana laleeyahay wax uu noo qabtay oo haba yaraatay ma jirto waxaasanaynaa inay macnaha dowladda dadkan kale oo ii sheeg adiga aqaabisan hay-adaha kale samafalka iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan wax nolol ah maxaa yeelay kaamkan wax uu haysta malaha eskayna waa mahal baaha dantarimini ma intaa bari oo hayna saddex bilood aa joogna dhibkaan hanlay sidaa ku bari oo hayna baahay min iimaana dhibaatadaasaa qabna adaga nuu talay ilaahaa talaya toddoba bilood inta deganna inta uu raashinka ku bixiya suwaanna unta u saaro laba boqol ku qaataa ma fahamteen waxaan madaxweynaha ku codsanaynaa oo madaxweynaha ku codsanaynaa oo madaxda sharafta le ku codsanaynaa inay guddoomiyaha baarlamaanka ku codsanaynaa inay maxamuud gaab iyo waxay watay xulfadiisa ay naga qabtaan dhufaysaan ku jirnaa dhibaataan ku jirnaa biyo ma haysan bac ma haysana baad ma haysan shalayaa la keenay kaar kaarkana sidii aan u haysanaa badar ku maqaan waxaan dowladda soomaaliya iyo golaha baarlamaanka ka codsanaynaa inay wax naga qabtaan waxaan ka cabanaynaa maxamuud macalin gaabaa la yidhaah hadday dowladda naga qabanayso haddaa la soo fasaxnaa noola sheeg bulshada ku howlan dib u dejinta qoysaskani barakacayaasha ayaa iyaguna codkooda ku biiriyey codsiga ku aadan in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadka caadaystay ka faa'iidaysiga gargaarka loogu talagalay dadkani masaakiinta ah waxaan ka codsanaynaa dowladda waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka guddoomiyada degmada in ninkaanala ka qabto maxamuud gaab waa shaksi aan ahayn cadaalad shaksi u shaqaynaya oo wax maxaan ku raa guddiga masiibada aan la soo dhiibinay waayay tahay ma aha shaksi cadaalada danihiisa gaar ahaaneed ayuu wataa wuxuu u keenaa afar habrood raashin markuu u keenana wuxuu yidhaahdaa raashinka lacag ayaan in la siinayaa ee masaakiinid iigu farfariisata iyo soo uruuriya santar ayuu ku magacaabay santarna laguma tilmaami karo santar waxaa la yidhaahdaa dad waxa u adeega kaamanka waa nin danihiisa gaar ahaaneed wata waxaan ka codsanaynaa dowladda hay-adaha kulli maxaan ku rahdaa guddiga abaaraha kulli in ay ninkaas naga qabtaan waxaan codsanaynaa maadaama aan nahay ummadda barayaasha oo masaakiinta oo barakacayaasha waa ugu jeedaa bac male biyo male buush male badar male inta xaquuqdoodiina halkaasu habeen walba xalagta u dambayday ya halkaasu maqribka inta keenu waxaan dhameedlayaan ku rarta ya waa kuwaas masaakiintaana loogu soo talagalay xaqoodii waaye waxaan ku codsanaynaa marka madaxda dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ra-iisul baarlamaanka guddoomiyaha gobolka ka degmada hodan intaba in shaqsigaas ay cadaaladda hor keenaan haddii annagu aan been sheegaynana innaga cadaaladda nala hor keeno qoysaskani oo iyagu haysta caruur aad u da'yar marka laga soo taga duruufaha xagga nolosha ahna la kulma waxyeelo ka soo gaarta rasaas la isku adeegsado oo ka dhacda nawaaxiga ay ku nool yihiin ayaa waxa ay hoygooda oo ka samaysan baakada la isku kakabay ay ka aqoteen godad waaweyn oo ay gabaad kaga dhigtaan rasaasta maadaama aysan haysan itaal intaa karoon waxaa inta badan ka jira muqdisho dad wax magarad ah oo faa'iido ka raadiya deeqda qoysaska danyarta soomaaliyeed ay ka helaan dadka u soo gurmada kuwa ilaa iyo haatan aysan jirin cod ku howlan sidii looga qaban lahaa dadkani ku dhibaataysan gudaha magaalada muqdisho cabdirasaaq jaamic cilmi balaag somali channel magaalada muqdisho soomaali badan oo ku dhaqan waddanka south africa ayaa ku laabanaya dalkoodii hooyo ee soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho waxaa lagu soo warramayaa soomaalidu inay dhibaato kala kulmeen qaybo kala gedisan oo bulshada dadka south africa gaar ahaan dad inta badan dhac iyo boob iyo dil u geysta dadka ganacsatada soomaaliyeed ee ku sugan waddanka south africa
وريها يجا عبد فتاح علي السمتر صبل على يا كسو ورمي يا إني سوكر ليس ترى الصومالي ده كل أبناء يسم ذلك الصومالية أرنتني نوح أيبنا يساؤن ما إنك دي مركي شريته لبويل أو صوماليات كونتينر لجوج بي ذلك السود أفريقيا عبد فتاح علي السمتر صبل عليه أي وربحين تن سود أفريقيا نوع الصوت راي garoomada diyaaradaha ee bistojooyinka laga raaca gawaarida ayaa waxaad ku arkaysaa Soomaali raxan u soconaysa sitana borsooyinka fudud safarna waa dalka Soomaaliya kadib amaanka iyo nabada ka soo iftiinta caasimadda Muqdisho ayaa dad badan oo ku dhaqan dalka South Africa magaalooyinkiisa kala duwan rajo ku awrtay iyaga waqti xaadirkan dib u noqonaya Soomaaliya waxa maalmahan aad u soo badanaya dadka dib ugu laabanaya Soomaaliya iyadoo habeenimadii xalay ee ku dhawaas 82 ruux oo 11 kamid ah dumar yihiin ay ka duuleen garoonka caalamiga ee Cape Town International Airport ee magaalada Cape Town iyadoo dadkani dhamaantood ay safar u yihiin magaalada Muqdisho waqti qaar kamid aanu la xariinaya sheegay sababaha u laabanayeen u weynta ay dalkooda ka rajo wanaagsan midka ay haatan ku sugan yihiin Soomaalidan dib u noqonaysa ayaa ku soo beegmaysa waqti ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka socota dawladda Soomaaliya oo horkacay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya si loo ansixiyo heshiiska diblomaasiyadeed ee labada dal Cabdi Fitaax Cali Samatar Sablaale Somali Channel South Africa ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay boqor Ismaan ama Maxamuud Buurmadow oo kamid ah salaadiinta caanka ah ee ka soo jeeda Soomaaliland boqor Buurmadow ayaa ciidamada booliska ay xireen isagoo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa la sheegay in arinta xargeysa ay la xiriirto warar hore oo boqorku uu si mucaaradnimo ah uga jeediyay maamulka Soomaaliland warka ayaa intaasii ku daraya in boqor Buurmadow haatan uu xabsiga wali ku jiro waxa ka soo waramay Maxamed Faarax Oomaade oo Hargeysa noga soo waramay ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xabsiga u taxaabay boqor Ismaan ama Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta reer Soomaaliland xilli uu saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa boqorka ayaa in muddo ah ku sugnaa dalka dibadiisa gaar ahaan wadanka Imaaraadka Carabta oo uu in muddo ah ku xidhnaa xariga boqor Buurmadow ayaa faahfaahin dheeraad ah laga bixin sababta loo xiray asayeshe waxa xarigiisa warbaahinta u xaqiijiyay wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Cismaan Garaad Soofe oo sheegay in xariga boqorku uu ahaa qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Hargeysa waxaana isagoo arintaasi ka hadlaya hadaladiisii kamid ahaa xariga boqor Buurmadow waxay ka dambeysay maanta airportka laga soo xiray qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Hargeysa kaasoo kaan gacanta ku hayo yaa arkaysaan annagoo fulinayna tix raacaynana qoraalka ayaa boqor Buurmadow soo xiray waana qoraalkaasa kaasana tixraacaynana qoraalka hadda faahfaahin ka siiyo maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa soo qortay uu taariikhaysan yahay waana gacanta ku haya qoraalkuna wuxuu qeexayaa oo caddeynayaa in boqor Buurmadow marka uu dalka soo galo la xiro lana horkeeno sharci marka waa waaran badan waa waaran maxaa loo haysaa waxa loo haysto waxa weeye qoraal ka soo baxay Facebook ka soo baxay waxa soo baxay waxa loo haysto faahfaahinta waxa rasmi waxaad ka heli doontaa Facebook ka soo baxay ma hagaagsan runtii marka laga waxa wanaagsan sideedaba su'aalahan marka la isweydiiyo wax kale ay jiraan ka marakacaya arintaas wax ka marakacaya ma hayno anagu waxaan qabnaa booliisku marka ay qabanayaan waliba waaran bay ku qabteen waarankeena waa ka inay si wanaagsan loo dhaqmaan sidaas aanu nafaqa sidaas aanu yeelan sidaasayn qabtaan qofka loola dhaqmo si binaadamnimo maxkamadda hor keentay waxaan waxaan qaddo maxkamadda ka soo baxday waa taaba waa ma cadda sababta dhabta ah ee ka dambeysa xariga boqor Buurmadow hase ahaatee waxaa loo aaneynayaa isagoo in badan warbaahinta ka dhaliilay xukuumadda talada haysa waxaana laga yaabaa in faahfaahin dheeraad ah laga bixiyo maalmaha soo socda Maxamed Faarax Oomaade Telefishka Caalamiga Soomaali Channel Hargeysa qaar ka mid ah salaadiinta Soomaaliland ayaa waxa ay taageereen xalka laga gaaray murankii ka dhashay warshada magaalada Berbera ee Sibirka waxa ay sidoo kale salaadiintaasi ay ka digeen in la isku qabqabsado ama la kala sheegto deegaanada Soomaaliland Maxamed Faarax Oomaade ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray qaar ka mid ah madax dhaqameedka reer Soomaaliland oo maanta shir jiray ku qabtay hotel xaraf ee magaalada Hargeysa ayay ku shaaciyeen in aanay ummada reer Soomaaliland kala sheegan karin gobollo iyo degmooyin isla markaana ay u siman yihiin dhulka Soomaaliland iyo khayraadkiisa
waxaanay salaadiintu sidoo kale soo dhaweeyeen heshiis laga gaaray muran ka dhashay warshadda sibidhka ee magaalada Berbera. Salaadiintu waxa ay geesta kale xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen inay ganacsiga iyo fursadaha maalgashi ay si cadaalad ah ugu qaybiso shacabka reer Soomaaliland, iyagoo shacabka reer Soomaaliland u soo jeediyay inay nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliland ilaaliyaan. Salaadiintii madashaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: ugu dambeyntii waxaa shirkan jaraa'id soo xiray Sultan Maxamuud Xiirey oo isagu ka hadlay qodobba ay ka mid yihiin in lagaga dhabeeyo gogosha nabadda ee loogu baaqay dadka gobolada Bari. محمد فارح عماد تلفزيون كعالم يا سومالي شانل هرجيسا تفعدي تدبادو أرضية هيا دمستي حفدين تا قرآن كريم كأه إيه مدرسة إسلامي كأه إيه دار القرآن إيه مقالة برعو وحالة قدون سيي عرور تاسيسين يد الله قرد السو شهادو ينكال قدوان واركا وحا برعوكا صدري محمد عود محمد وبرعو نوغا صورها ولكن ذكر لعلهم يتقون وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا
دفعتي تضباد كقلن شبيسة مركز كإسلامي يطار القرآن مقالة برعا يا حفلت بلاران لغو سمية حرون تدوك سياسي تاسو اي كسو قيب قلن مامول كاردايدا يا معلمين تمركز كني والدين يا علمودين وحانو غورين بحفلت دني كهالله مامولاها مركز كدار القرآن محمد أحمد أوكور بحيي قلن شبين تاردايدا عندما ستيحفتي قرآن ككريم كأي مرحلة ديه كالدوان اي صامرين مدرسة دان وحيكم تايم العاملها كويا لحافظ دان أكتوبر وأنا مدرسة أردت أن أتى تقريباً لو بقول يكنتن أو لو بقول يتدواتين أنت وده حيسايتهاي المركز السكور روريو أردت أن قرآن كده ما يسي جودهان ما أنت ترى ضوا لبعتن أردي أنت أي ترتي المركز اللي هو درس صدق أن أردي حفلة ده الآن شوقنه ولبعتن أردي شيخ حسين آذن ويسوقنا كم إذا علم الدين تتقدر ويسوقنا حفلتنا يخوض بذل ركسو تشيدي أي أيوة قمها العليا معلم انت مركز كان يددال كود أكواد دان إني أوبادك بران قرآن ككريم كا يسوقنا عكالنا وقوب باقي والدين تينا إلى عليان أوبادكا وحيابا بغن باو بغن إن لسحا أو والدك هو يضي أبوه با المهو داكو ربي أولاده وحي كمتها النعمونك إلهي نستيجي نعمونك إلهي سبحانه وتعالى نستيجي أي كمدي بنع كلام مركا نكا أغنى امتحان بين قنية إنما أموالكم وأولادكم فتنة مركا إن آد يآد لو إلاليو أو تربية دو دلقود دالو أيهو باهي وعقلو يغونا كولان كاني كهال الشيخ عبد الرحمن اسماعيل روبلي واه قدوميها معلمين تمراكز كحافظة اكتوبر الشيخ عبد الرساق عمر ايه وليبا سعيد حسين وكمدا علمودين تتوقرر لما انتو نواحي كولير هذا نسيد اللوغو باهاية هاي اندين تاية كتاب كقران كابا كور لوغو قادو وحنا الشيخ عبد الرساق عمر وغو باقي حكومة سومالي لان ان وزارة الدين تيا وقافتو اي نقطو متى يسان او منانقال الله سيو قران كبرا شديسة وعن رسولك صلى الله عليه وسلم إنه شيء إنه يتوح آذي عدو قاليا وقفك أدرين سنادو وقادو قرآن كان مركا وبرانا إيو أما قرآن كان مركا مكان الدولين وقفك قادو شيء لغمارمانا لبدا آبي أيو مسؤول وحي كيهين أولاد دودا قيامانا والويدين إيا إدا يكون حنيين إدا المولى سهياي وحبر الشديسة نقن كيسة أخلاق ديسة آداب ديسة انت بلبد والد مسؤوليات باك سهران حد اي ديعان معلمين تروا كذلك وحبا حد اي ديعان وارقا كسوبيه وايان ويوكو وحكو نخريسا آخر مرقو حلانا امام الكا قبلهان يدقماهان يوحوين سيرا وسير قارمها دين تيا وقافتا حان اقود بنينا فرين إن أنا أباهن لهاي سيد لوكر قاد لها اللورد سلها تعود الإسلام جاء ولذا بحوالي المدارس القرآن الكريم وعادي آد سيد لوكر صوت المامي أضيعا ويعني إلعق يعيد حق من إساء آل الشرين لنا عكرنا قارك ترسم والدين تا أبطك وحكا برتا مركز كان دار القرآن أيام هاد علم بلان نسو جادي إمام الكي معلمين تا مركز كان دادال كود أكوا دان سيدي آي الدين تا إيا قرآن كريم كايو بري الله آيان أبطك معلمين تا قرآن كمالعامد النكتا المركز والقرآن الكريم ومعلمين آدي آدو شرف بدن هنبالي سلان وانود رينا وحان شيغينا إنا ياد ياد وقيمي ايام وحبرشادة قرآن كريم كان آدي آدو يوغو عينهين لغتان كيسة آنا نشرف وغوهينو وقدام بينتينا وحالكا سيشادو يني آبال مرنالغو قدون سيسة دحدي آرده يقودا ميستاي برشادة قرآن كريم كا وحان مركز كان دار القرآن مقالة برعو يسوه كميدي اي مراكز توغو فرفرعون اي أوبادكا برا قرآن كريم كا يوليب الدين تنصوبان محمد عود محمد تلفزيون عالم جاي سومالي شانل برعو قيمها اللغو سرف العقد الدولار كامرك اللو بدل يشن الصومالي عيا لشيغ انهو سدع وينو كوي مديغا مكتر صندلك الصومالي ميلا آتك هو سدع وبلارن لوغة دريم وحاكم إذا مقالة بوه ودلي اي حارون تقوبل كعين وحاكم ورمي يوريها يغا على عثمان على دكتر
todobaadeen soo dhaafay waxa hoos u dhac bilaabay ku yimi qiimaha sarifka dollarka boqolka dooraya Soomaaliya waxa lagu kala sarfanaya imika lacag 2 milyan iyo 200 oo shilinka Soomaaliga halkii markii lagu kala galan jiray ama lagu kala isan jiray lacag dhan 3 milyan iyo 300 oo shilinka Soomaaliga hadaba si aan arimaas u xogaa ayaa TV-ga caalamiga ah Soomaali Channel waxa magrafoonka dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan buu hoole oo ayagu ka hadlay bal qiimaha dollarka Mareykanka hoos u dhacan xilligana ku yimi waxa loo aaneeyay waxayna ku jawaabeen sidan dollarka jabay wuxuu la jabay waxa weeye dadku wax u iibsan jiray ganacsiga socon jiray cash ba soo bixi jiray dollarka lagu sarifi jiray raidkaas markaa taagnaan jiray hadda waxba lama gato dollarkii iyo unba isku soo baxsaday in dollarkii oo kaliya unba meeshi imi cashkiina uu suure sababta keentayna waxa weeye iyadoo wax kala socod imanayno ganacsi meeshi xarakalo soconaya una jirin akala waxaa jira khilaaf ka taagan seelada xoolaha ee magaalada Buuhodle khilaafkan ayaa salka ku haya iyadoo reer guraag gobolka ay ku doonayaan neefkooda adiga in laga siisto lacagta shilinka Soomaaliga sidii awl hore waxa halka ganacsatuna ay doonayaan inay ka siistaan lacagta dollarka taasina waxa keentay khilaaf haray mid ka mid ah dadka reer guraag gobolka aan ayaan la kulmay Soomaali Channel ayaa weydiiyay sababta ay neefkooda uga adiga ugu xiray lacagta shilinka Soomaaliga waxaana ku jawaabtay waxa keenay inay caheer miyiga haysta ee dollarka ku keenay yaa anay wax ka daashinkii oo badeecadii oo irbarna uu ah aanu qaadan kariin anahay iyo dollarkii oo jabay laakiin idinku waxaan neefkiina aniga ugu xuldeenaa lacag shilin Soomaaliya aad ku qaataan ay arintan marka maana ahay in suuqii khilaaf ka tagay ma la arkin waxaanu inuu neefku aniga wax loo gooyo oo raashinka wixii aan uu loo gooyo oo loo jaro yaanu anagu doorayna markaanu doonayno haddii dollarku jabay aniga raashinkuna inuu jabo oo dhulka tago oo sidaad noqdo si uu u jabo dollarku si uu u jaban doonayna marka ganacsatada hadalay wali fiiskii briskaha iyo kiiska soo taay daqiiqadii halkii bay u taageen halkii bay labadaasi taageen yihiin sida aan u ogolin mar ahaanno hadaanu dadweynaha nahayna waxba nooga filan marka goormaad idinku neefkiin iyana oo ku raadinaya arigiin kor u qaadeen goormaad ina arig jibinaysaa marka sida uu yahay dollarka iyo xoolahuba marka sababtan qaadan aad baad u mahadsantahay kuwaas waxaa yeelay qaar ka mid ah bulshada deegaanka Buuhodle iyagu aragtidooda ka hadlayay qiimaha dollarka Mareykanka hoos u dhac balaadhan ku yimid intina bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya qiimaha sarifka dollarka Mareykanka ee hoos u dhac ku yimi dadka qaarkood waxay ku macneeyaan in magaalada Muqdisho xaaladooda imika ay tahay mid nabadgelyo laga dareemayo ay ugu wacan tahay in dollarka hoos u dhac ku yimaado maadaama xilliyada ka dhac jireen dagaaladuna qiimaha sarifka dollarka Soomaaliya uu gaar jiray halkii ugu sareysay iyadoo la sheegay in caasimadda Soomaaliya uu soo galay dollar aad u fara badan cali dhagjar telefishka caalamiga Soomaali Channel magaalada Buuhodle xarunta gobolka maamulka magaalada Togwa Jaale oo dhacda xuduudda Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay kulan la yeesheen gudiyada bulshada magaaladaasi metera maamulka Togwa Jaale waxa uu sidoo kale oo gudiyadaasi kala hadlaya sidii loo sameyn lahaa ama loo hirgelin lahaa wadooyin la qurxiyay oo magaalada dhexmara waxa uu soo bandhigay maamulka Togwa Jaale kharashaadka ku baxaya wadooyinkaasi iyadoo sidoo kale uu ku sameynayo rayo ururinta bulshada oo isagoo adeegsanaya aaraa laga qaadayo gudiyada bulshada metelaya magaalada Togwa Jaale warka waxa noo soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacas kulan ballaaran oo ay yeesheen maamulka magaalada Wajaale iyo gudiyada kala duwan ee degmada Togwa Jaale oo ay kaga arrinsanayeen sidii loogu sameyn lahaa wadooyinka magaalada gudaheeda oo dadweynaha reer Togwa Jaale in muddo ah qaati nafsi ka joogeen jidxumada haysatay wadooyinka Togwa Jaale kulankan ayaa maamulka magaalada Togwa Jaale la yeeshay gudiyada horumarinta degmada Togwa Jaale ganacsatada iyo odayaasha deegaanada ayaa ku qabsamay howlka shirarka ee dowladda hoose halkaasoo gudoomiyaha degmada Togwa Jaale Xaashim Maxamuud Cabdi ku soo bandhigay qiimeynta lagu sameeyey inta ay leegtahay iyo inta u qorsheysan in dowladda hoose kaga qayb qaadato iyo weliba inta laga doonayo ganacsatada qurba joogta iyo dadweynaha soo أنا أقول لك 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 أن
gudida horumarinta ee degmada Tagwa Jaale gudida odayaasha ee degmada Tagwa Jaale gudida ganacsatada ee degmada Tagwa Jaale dadweyne kale iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan xogayaha dawladda hoose ee degmada Tagwa Jaale Faisal Maxamed Umar oo goorayn halkaas ka hadlay ayaa sharaxay qorshahooda waxaana hadaladiisii kamid ahaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudayay dibadba si gaar ah waliba jaaliyadaha ku nool ee reer Soomaaliland dibadaha in la sameeyo doono marka akoon dahabshiila iyo marka akoon saada dabeetana websaytada iyo TV-yada intaba insha Allah ta'ala aan ka soo sheegi doono waxaan codsanaynaa 500,000 oo qof oo Soomaaliland intaba ka badan tahay oo min hal dollar lagu soo shubo waayo waxa weeye xaafada maanta haddaynu qiyaasno ay ku nooshahay 10 qof waxaa laga yaabaa xaafadaasi maalintii in maxaan ku dhahay $10 ama $5 markay ugu yar tahay inay markaa telefoon ku shubato oo ay ku hadasho oo laga yaabo xaafada inay joogaan 5 qof oo mid walba uu mobile sito waxa aad iyo aad uga fiican oo aad iyo aad uga wanaagsan in markaa dalkeena aynu dhisano meelaha lagu kufayo iyo markaa wadooyinka lagu jabayo aynu hagaajisano ayaanu markaa aad iyo aad idinku dardaaraynaa gudoomiyaha guddiga horumarinta ee degmada Tagwa Jaale Yuusuf Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa hadaladiisii ka mid ahaa gobolka iyo dadweynaha kale ganacsatada aba inay qayb libaahle ay ka qaataan sidii loo hagaajin lahaa wadadaas wadada markii aan qiimeynay ee aan magaalada gebigeeda aan seefay ku sameynay waxaan lagu qiyaasay lacagta ku baxaysa sida waxa qoriyo sheegay $700,000 ilaa $800,000 lacagtaasi waxaan u soo bandhigaynaa marka hore dowladda hoose waxay bixinaysay oo iyada isxilqaanta way bixisay laakiin inta hadhay in magaalada dadweynaha iyo ganacsatada ka ganacsada inta badan magaalada Tagwa Jaale la saaro markaa muhiimadda iyo awoodda oday Ismaaciil Miigara Sultaan oo isaguna ku hadlayay gudida odayaasha deegaanka Tagwa Jaale ayaa isaguna waxa hadaladiisii ka mid ahaa marka ay wax nagala qabtaan anaguna waxaanu diyaar u nahay marka Tagwa Jaale haddaan nahay inaanu maamul hay'ada hadday degmo tahay hadday gobol tahay hadday qaranka tahay gacmaha qabsanno oo aan wax la qabannay taawoodiyada hal shirin haddii ma ganacsi qofka awooddiis tahay waan bixinaynaa cali tubaac oo ku hadlaya isaguna afka ganacsatada ayaa isaguna hadaladiisii ka mid ahaa ama shacabiga badan u tabinana dhaqaalaha intaa leeg in aan dowladda hoose aanay mataqaan ka kaban karin cid kasta oo haddaba wax ku darsan karasa lacagta ma garanaysaa xadiga ah $800,000 hadday tahay diyaas baraha deegaanka u dhashay ama reer Soomaaliland hadday tahay ganacsad in uu yidhi magaalo waxa weeye wadooyinka waxbaan idigala qabanayaa waxaan leenahay fariin aad iyo aad u qaaliya ayaanu u diranaa aqbalaadii uu naga aqbalay inuu arrinta wax nagala qaban doono haddaba maanta waxaan ka doonanaa fulinteedii inuu noo hirgeliyo kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeya lagaga arrisanayo sidii xal loogu heli lahaa jid xumada ku habsatay degmada Tagwa Jaale Cabdirasaaq Ilkacase Somali Channel Tagwa Jaale magalada Galkacyo waxaa ka dhacay qarax xoogan oo lala beegsaday sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada booliska ee gobolka mudug ee Puntland Muuse Xasaasi ayaa la sheegay in qaraxaasi lala beegsaday oo uu ka badbaaday waxaa sidoo kale la sheegayaa maamulku inay jiraan dad uu u qaqabtay qaraxaasi iyo howlaha la xiriira gudahanba warkii daawadayaal TV-ga Somali Channel waa naga intaasi warka xigeentaan uu dib dambe ku kulmi doona waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo